maalinka halkaad madaxweynuhu imaanayo iskuulka ay dambaysay iyadoo ciidanku aysan sidaan u ekeen. Raggii tababarka qurxoon hadda samaynayay iyo gabdhihiiba maalinkaas sidaan ma ahayn. Waxaad marka mahaddaas kow leh ciidanka oo u dhabar adeegay tababarkaas. Nambar laba, waxaa soo saaray macallimiin iyaguna aan rajaynayno inaysan caqabad yar la kulmin, oo qaarkood magacyo ay ka raacay meeshaan, Tangedi iyo Kabtan Cabdisalaam iyo ragga kale oo tababarayaasha halkan jooga. Waa u mahadcelinaynaa iyaguna. Runtii waxa ay shaqaynayeen oo tababarkaas u marayeen waxay ahayd in galmudug ciidankeedu ciidan dhisan ay noqdaan oo hadhow tacaab ay iska imaan. Tababarka la qaatana tababarka NATO inuu yahay noo sheegan, oo iyagu way soo qaateen, welina wax ka dhiman yihiin. Marka fursad weyn bay noo ahayd, wiilasheenni wax soo bartay oo tababarada casriga soo bartay inay dib nagu soo noqdaan, weliba noo faa'iideeyaan. Oo ururka koowaad oo galmudug oo dhan furaha u ah ururka Horseed, saasoo ma ururka ciidanka daraawiishta ee Horseed ee horseeday galmudug nabadeeda, galmudug inay soo jiidato shirkii dowlad goboleedyada oo dhan inuu ka dhaco, galmudug madaxdii Soomaaliya oo dhan inay timaado, ururkan baa soo jiiday. Ka sakow madaxda gaalkacyo inay laamiye hesho, gaalkacyo inay hesho koonsilkeeda hadda dhismo, gaalkacyo mashaariic malaayiin hadda dusheeda inay saas leeyihiin, iyo deegaankanba ururkan baa soo jiiday. Loo sacbiya ayagana ururka Horseed. Galmudug Horseedkeedaa tihiin runtii ciidanka galmudug Horseedkeeda waa ciidanka. Waxaan rabnaa halkan inaan ka iclaamino tababarkii. Xoogaa baa nooga dhiman, xoogaagaas yarkaa oo ka dhiman markuu soo dhammaystirmo xuquuqdiina waa bilowmaysaa, haddii laa yidhaahdo. Allah sacbiyo marka tababarka gabagabobaya. Dowdana tababarka waxaa la iclaamin doonaa in la xiri doono madaxda. Halkan bay imaanaysaa si rasmi oo official ah labiskii ciidamadan ku maqannahay iyo baabuurta dayactirkeedii. Waa la shaqo gelayaa wixii markaa ka dambeeya. Shaqadii loo soo tababartay ayaa la geli doonaa markaas, haddii laa yidhaahdo wixii ka dambeeya. Urur kalaa ku tababaranaya dhankanoone, ururka Shabeel waa tababaranaya isaguna bil baa usii dhimanaysa. Ayagu madax xoogaa waa idinka dambeeyeen, bil baydinka dambeeyeen. Urur kaleo badan balle hadda laga dhagaxdhigayo ka bilowmayaa jira isaguna agtiis. Laakiin ururkaana wuxuu ku fiican yahay tababarku goor horay bilaabeen, goor hore uu xirmayaa. Laakiin xafladda qalinjabinta waa laisla wada qalinjabin doonaa. Marka ha loo dhabar adeego intaas yartaa, macallimiinta ha loo dhagan ugulaado. Dabridka waa imaanayna haddii laa yidhaahdo, dabrid baa la samayn doonaa. Wixii tababara waxaa keenay macallimiin waxaa imaan doonta 90 qofood ayaa Soomaaliga loo bilaabi doonaa. Macallimiintu waa diyaar, annaga ka soo tagnay, laakiin beris waxay imaanayaan. 4 macallin baa imaanaysa. Dugsiga Mudug la yidhaahdo oo Saciid Cusub leh oo hayo ayaa macallimiintii nagu tabarucay. Buugaagtii waana loo wadaa, waxaa loo wadaa Doktor Mahad Caabi haddii la yidhaahdo. Beri subax wixii ka bilowda ama galabtii xilligii hadba la qorsheeyo waxaa noo bilowmi doona waxbarashadii sabuuradii Soomaaliga. Horta marka hore waa inaan asagaa beyskeenni iyo asaaskeenni. Marka macallimiintu waa imaan doontaa, ilaahay idankiis ciidanow afaaniintii meeshaan ku jirteena waxaan rabnaa inay suugaanta sii badiyaan. Marka halkaana imaanayno dambe mikrofonadeenni annaga wadana imaanayna, waxaan rabnaa in la adkaysto adkaysi dulqaad. Bacaadkan insha allahu bil kadib sidaan ma ahaanayno waa ka rogaaraynaa. Haddana macallimiinta waxaan ku dardaaranay teendooyin waa soo socdaan, teendooyin in la dhisi doono oo hadda roobka iyo dabayshii waxaasoo dhan laga geli doono ciidanka, maadaama hadda xoogaa ay tababarkii uu gabagabobi doono. Ciidan rasmi oo degan ayay noqon doonaan marka dambe.
waxaan ku soo gabagabaynaynaa inaad saraakiisha rasigaara isu arki doon haddii la yidhaahdo saraakiisha waad mitideen runtii waa ku mahadsantihiin eedanka waad hayseen waa sabirteen waa dulqaadateen meel fiicanna waa keennay oo hadda laga amaqaadi karo ilaah idankiis waxaa noo ballana bishaan dhammaadkeeda oo dib aan isugu soo noqonno oo tababarkii soo xirno sidaas diyaar ba loo yahay raggii xoogaha balaka faylka ahaa waan u jeeday darbaliin iyo raggaasi ahaayeen walnimay shantii tobankaas beri oo soo socota shan iyo tobanka beri oo soo socota tababarkii macalimiin ragga odayaasha sida loo joogay xerada sida tababarka loo qaatay liistigaasi tixgelintiisuu leeyahay ciidankuna unugunug ayaa loo tijaabin doonaa fasalka marka la imtixaano imtixaanka qofbaa ku dhacaya soo ma ciidankan hal mar inuusan wada qalinjabin baa laga yaabaa maadaama tababarka laga yaabay inaan la wada joogin xaqna maahan labadaas bilood ama saddexda bilood qofkii joogay iyo qof soddon maalmood ka joogay ama afartan maalmood ka joogay xaq maahan qofkii subax hore soo toosayay iyo qofka barqadii soo toosayay inay isku mid noqdaan waxaan rabnaa maalmahan soo socda tababarka dhiman iyo kii hore oo dadka qaarkood dhaafay inay isla gutaan maalmo adag waay haddhowta inaan la dhihin macalin geedi aniga xarash gaar ugu hayay jufe hebel buu si gaara maaragtay indhaha ugu dhuganayay waxaas ma yaqaan liisi baa u qoran asaguna ma jeegaraynaya rag odayaaloo waaweyn oo qalinjabinta maaragtay kontrooli doona oo kala saari doona askariga si rasmi ah tababarka u qaatay kan kale ayaa jiri doona haddii laa yidhaahdo marka maalmahan soo socda rag iyo dumarba labaatanka maalmood oo soo socota si fiican baashaa loo adkeeyay waa soo sabirteen xilli adag baa lasoo maray xilli ugu dhibka badnaa waa lasoo maray xilli xeradan cuntadeedu iska yarayd dhismayaashaana aysan jirin macalimiintu bilbilow ahaayeen weli maaragtay aan lala qabsan hawshan waa lasoo maray laakiin hadda nolosheenna qayb ka mid ay noqotay xeradii waa lala qabsaday inta badan ragga saraakiisha ay ku leeyihin riboorkaas marka haddii laa yidhaahdo aan kulligeen wada qalinjabinno qof aan si gaara loo jecel yahay iyo qof si gaara loo necab yahay ma jire kulligeen waxaan rabnaa inaan hal mar wada qalinjabinno waxa qof walba qofaan soomaaliga oqoonna maadaama soomaaliga aan bilaabayno qofaan soomaaliga oqoonna way dhib badan tahay inuu qalinjabiyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaa ka dardaarmaynaa salaada shanta salaadood sida macalinku markuu yidhaahdo digtoonow aa u digtoonaanays ilaahay digtoonowdiisa waa salaaddaas amarkiisana asagay tahay inaan qaadanno salaadda waa ka dardaarmaynaa laba daqiiqaa lagu tukanaya afarta ragco toban daqiiqaana lakaga baahan yahay annagoo dhan maalinkii waajibkeennina ku gudanaynaa afar iyo labaatanka saac taagnowna lama lahan waa laba daqiiqo saddex daqiiqo afarta ragcaan tukanno saddex iyo laba hadday tahayna waaba ka sii yartahayba taas aad baa uga dardaarmaynaa ayaanti horena waa ka dardaaran alla ka cabsiga waa muhiim wey amar qaadashaduna waxay ka bilaabataa midda ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dad muslim ah aban dhahay halkaasee nooga bilowmaysaa annaga waxaan ka qalin daaranaynaa ku soconnaa dariiqii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo jideeyey asagaa macalinkeenniya asagaa hanuuniyaheenniya asagaa meeshii maaragtay noo shafiica qaadaya ahaa marka arrintaasi aana ka baaqan tababarkeenna carbiskeenna qayb ka mid a ha noqoto cibaadada iyo salaaddu ha noqdaan